waxaan idiin sheegay markii ugu horeysa horta qof islaam ah laa ilaaha ila allah muxamedu rasuulullah ku ashahaatay oo islaamku ah marka labaadna mas-uul baa leh sabab aan diinta ku caayay iyo ilaa qofku intuu xaflad tago diin iskama caaye xaflad baaba layga yeelay waa munaasabad aan diinka caayay ma jirto oo meesha rays la yaabo oo aan diinka caayay ma jirto nin diinta caayana mihiida islaam baan ahu mas-uul bane munaasabada layga yeelay raggii kabarada hayay ee duubayay baa haddeer qaar halka joogaan kabarad baana haysay not inay ahayd wax ciyaaryaar iyo safaad iyo qofba wuxuu doono iska odhanayaba oo aan la helayn kabaraday maxaatiya wais iyo mustafi sama joogaan labada nin kabarada hayay haddeer xusuusna adigu baad fadhid midda kale dad ka badan boqol baa fadhiyey aniga waa layga yeedhay niman baarlamaan ay taagnaa oo ii joogay waxaan ku yidhi waanu degdegaynaa hadalka noo horumariya shaqooyin baa noo yeelay waayahay baana lagu yidhi hadalkiiba haddana lanaga horumariyey waan kacay wallahi waxay igu sugeeyeen nimanku fiyaarata niman baarlamaan oo baxayo aniga saacada ii xanibnaama bay ahay waxaan ku yidhi haddaba aan soo noqdee anba aniga iga joojeema waa iska tegiya inankii mikrofoonka hayaa yidhi bax wuxuu taagan yahay meesha memberka ee dee laga hadlo soo dusha maaha bax buu igu yidhi warmaanaad sheegaysa baan ku yidhi fiyaaradda ku dhoweyn markaan hadlayo halka laga baxso galamays baan in yar u jiraa albaabka warmaanaad sheegaysa haayadan ku sheegaynaa bax bax wax fagaara laga sheego maahayn in yaroo deegu afligaadoodu ahayd waayahay baan ku yidhi yeesuku jawaab dun baan halkaa ka maynay kumana yoo yaatimi karin usmaanaana dhoweyna dadad bibleshka oo dhan baa la maqlayay waan iska baxay anugu dad igu yidhi xitaa joog baa jira oo meel joogaya hadday ku shaymikal baxday leeyahy boliiska ninanka u sheegay maku ninankaasi abduraas igu sameeyey wax ka qabta anugu markaasa igu dibiisay waan iska baxay boliisku wuu soo qabtay waa la dhaafiyey anugu nimankii baan la shiray aan la balansanaa baan rays lafteeda kula shiray waan intii aan la shiray baa markaa boliisku dabeedna fiyaardaa isku dhaafna anigu gaarigeyga stoolisna way dhaafiyeen see shikigeeya diintaad caayda cidna kamaan maqal intaanu xasid dihiya ka hor diintaad caayda cidna kama maqal fanacuud billah xasdeeye wuxuu yidhi anigu goobta ma joogno laakiin war dad aan rumaystay adigu waxankaas baa ii sheegay waxaan kaloo idiin sheegaya horta waxaa ma qaban leh dalkana dowlad baa ka jirta sharciguna qof walba wuu qabanaya anigana wuu qabanaya adigana wuu ku qabanaya xasdeeyena wuu qabanaya qof allaale qofkii qof dami ka gala wuu qabanaya haduu qof fidaasana isaga yaqaan tan ilaahay baaba leh tayadii waa idinka jawaabeen waan idiin sheegay labada arrimood xasan dihiye raaciyey horta xasan masaajidkan wuxuu ka dhigtay orientation maaha maalintii ugu horeysay ku hadlo maalintii ka horeysay ugu horeysay ee uu cid ka maago ama ka caayona maaha wuu caadaystay xasan waa nin al-shabaaba oo ku dagaalamaya dowladda dhan ee jirta doonaya inuu afku rido dabeedna cidlo ka helo
halkay qalanka ka dagaalamayaan saaxiibadii ay kaga dagaalamayaan hub waxaan sheegayaa inuu isagu doono inuu afdagaalamo dowlad ku kala kaxiyo qabaa'il dadka isugu diro waa nabiibihii waa beenaale waa kadaab waa nin la wada yaqaano oo fiidiyogiisii oo dhan baa lahayaa barasaabkii ugu horreeya uu yidhi diin buu caayana miyihi sababtu u leeyahna waxa weeye ee aniga imikaa dhidka u keenana waxa weeye nin baa lagu jiray si awooda ogtihiin oo ilaalinayay mashruucii ballaarinta biyaha boorame oo askariya igolaba askariya waa lagu jiray ninka marka la waayo cidisha waa wax dalka oo dhan ka jira waxaa loo qabtaa eheladiisa iyo waayeelkiisa iyo cogaashiisa anugu yagaan gobolna guddi nabadgelya ahaan baanu ku shiray intii aanu islahayn nimankaa waa loo xidhi karayaa ninkii nimanka waxaanu haynaa annagu ilaa 7 nin ay ku masuuliyiin ciddii falka geysatay gacanta ku dishay ciddii la socotayba ciddii markaa loo hayn karayo ama loo qaban karayo aanu qabanay guddi nabadgelyo isii musufa warqada baan ku saxeynay in nimankaa la xiro xasdiyeeshal waxa ku jirta hadalkiisa taliya qaybta markaan weydiiyey anaga waxna barastaa ku xidhay isaga cadeyn doonaa arrinka waxa caddaana oo hadalkiisa khudbadda intii dambe ku daray wuxuu xidhay niman aanu tolnahay oo u xidhan eeg marka maxaa caddaanaysaa hala dilo iyo waxaanu iga sheegay been abuurka oo dhan inuu u wato wata waraqaaso maratan saxiixdan waa wada kaa guddida inta nabadgelyada u taqaaniin baa saxeixday mid kalestana guuladiisa u wedi kagama waabanaya haddii ragga qaar kaga waabteen oo isyiraahdeen dee malaaci waxba baarkiin laydin yiraahdeen go-aankii aanu gaarnay aanu gooni ugama baxay nin ka bixinaa karaana ma jiro dee taasaan waa saxiixna arrimaha nabadgelyada ee xuseeya gobolkan iyo boorame baanu u qabanay darteed haddii mashruucii biyo ballaarinta boorame lagu dilay nin haddii la heshiiyey anagu kama xumin laakiin waxa laga heshiiyey labadii qabiil baa heshiiyadii haddii la odhan doono waa la heshiiyey laakiin maana ciqaab lahayn ninka mashruuca ninka baadilka ku dilay ama cidda ku dishay ama gruubka ku dilay ninka askariga ilaalinayay howl qaran ku jiray ee lagu dilay maanu ciqaab lahayn idinkaa su-aalaya ama dilweyn u taalla ciqaabtiisi baanu u haynaa inaanu dadka u helo oo ka sharo ciqaabtiisii horaan ugu daray dadkii noo keena laba meelood oo keliya fog baan marayna dadka ama waanu helay ama iyagaanu keenay laakiin intaanu haddeer u haynaa waan idiin sheegay soo maydin fahmin halkaa waxaanu u haynaa ninkaa la dilay ciqaab buu leeyahay dadkii dilay ay leeyihiin ciqaabtoodu maan u haynaa haddii kale waxaa dhacaysaa in maalin walba nin la dilo jaamacadda lagu dilo wadada lagu dilo wadada wax alaal wixii horemare lagu dilo ay dabeedna ay wada noqoto haddii bankaa inta laga heshiiyo dabeedna aan ciqaab loo soo cidna loogu soo qaban haddii reer boorame dee diyaar ku yihin anugu nabadgelyadoodaan saa ugu hayna maalin bana cid bay ku dhacay cidna maanta uga fasax qaadamayno cidna iska dhismayno waa nabadgelyada annagaa ka mas-uula guddidii nabadgelyada oo dhan aan ugu sarreeyaa baa saxeexday inaan nimankaa hayno haddii la noo yimi waxaan ku sii deyna waanu garan weeye biyahaasi ma fasaxmayaan haddii aanaan deqiir keenin ama dadkii baanu haynaa ama degbiil baanu haynaa cidda saxeexooda laga doonayaana waa annaga oo aan ugu sarreeya oan ugu horreeya cidda laga doonayaa in biyaha dib loo bilaabo mashruuca biyo ballaarinta ee istaagay ee isu taagay ninkaa la dilay dartii ma wax kale isu taagay soo ma wada ogeydin
إنت اللي قد دون يدوب بلابد إن الصلاح حوين اللي بتقليه الأيان إن دوب لوغش اللي بتقليه لوغه هلية وانيق دكتين وي بحسدين إن عقاشو دي وضياشو دينا وسيدة دي كما سيدين كريم مقالة دي دانو تاهي إن كوان نهايو لوغون هيرو كويت جيستي دنبيغا لنا عقابو بيهو دي لولو سيدين هديك الميل كستو او مقالة دا اما قبل كا او هرمال كستو او باي كدع اسا تاسو كري سي آنو قدعين مسؤول بانو كنه دولت بعد ذلك كت تحسد هي دولت كما هذا عظيم يعني الشباب قيب كم يدور بور ما توكتوي أو كنت قال ما يصير الدولت أفكو بربوري كم لا بربوري كرو والله هنا نقول بربوري كرو والله هنا نقول دفاع كرين إنن ما در كري إنن مساس كهذا لو كل يوم بين أبورة إنن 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 كنت دفاع كرين حسد هي وعادي استاء بين لك الدابة وها حسد يا أنو هينا ولا غيري مساج ترى برتك المجال هذا كويا ولا غيري أفلقاد يا عيو كشوي أو تجي كوا كونا يا شاهد لو قلت لك جدتك قريب كأنك كسر قلان ومركز ميديا ويانا وروف جدتك مساج كتوجي ما نلاحظ دي ميديا ويانا يا مركز وش أنا هذا كلو سايو سينا لك حسوا قرية إنه كعايو مساج لنا هل كدين تكير تعلو دتك إن لقى عايو مساج مساج كقول ليه وحبال لقى حكومي شروارهم لقى ما عايش لدى وح لقى حكومي شرو قف قال لك يلا شرو ما كان حكى عدا هذا بقى لقى حكومي شرو حسن محبون نقول عدي مساج سقوا محكمة دي حسن محكمة دي لما دولت محكمة بيلاد محكمة بيلاد كواسة لقيني كواسة لقى عدين يقف كده بيلو وطا كي أنا هذي تبى نمر كده بيقول قول هذا محكمة ده حكي صار كده مساج حكومي كردي ما حكومي كريوة بينا لك الدابة إلهي أنا أقول وحشيقي يعني وحكو كنت حصل خامس العالم محمد لكي الأمر ما يقولي أقومت اللي سيئة وقفت أقومت أقوم اللي سيئة بغير كيس كنت شرح ياك راح حساب طمعين يومد كنت سيئة إلهي مكنت ديني لا سيئة الله ما سيئة حسن اسكولو هايستا وانيكا اسكا سو تاغن ويد اوكتيو فيود ويد هيلي كرتان بدا سابدي هوري او يري دينتا عاي الى ينبي حسن هدو دنت او لي هاي خير نمو وايو وحو كود بخيا انو دات كبيكا شاقو مسؤولين تبيكا شاقو وأنا أولا يقانو أنا أمدا وحشي يا هرت إن أنا وحاج جلين حسن وحاج لقاها بقى دولة باشرته ميل دولة الآن جميل أنا أقول الدولة بنا تشوك السخير كودنا اللي ما تشوك السجن اللي ما تشوك دولة باكي سطي حكومة مدحوينة لأوسيرة أولا دورتي باكي سطي ومبرزا واي هلكو واي حسن إن اللي تشوك ميه سجير هيركي ستونا وعطينا هدو عدين وعيونا وحقل يا تلاب الشرعي الله يقابل